السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته غيرتنا عجلنا هيك السودة وهذا برنامج كنا فاقد هذا عيارها قط بضاع نكوه هنا وح ووين عري عري هن كيف ندبروني أو كقول استي أول مرن تحدى قص سنة كهريال كبي إف إيه بحيان حير كقبض عقته إنجليز ك عياري عندي فين دبروني أيا كقول سرايو مركي لبات أو حير أه intii uu joogay kooxda kubadda cagta Manchester City asiga oo kooxdaas kula guuleystay shan koob oo horyaalka Premier League ah iyo afar koob oo Carabao Cup ka ah iyo FA Cup ka ciyaaryahan De Bruyne ayaa waxa uu sidaas ku barbareeyay iskoorkii ay halyeeyadii hore ee Thierry Henry iyo Cristiano Ronaldo u kala dhigeen kooxaha Manchester United iyo kooxda Arsenal difan De Bruyne oo shalay lagu doonsiyay abaalmarinta BFA ay bixiyaan xiriirka kubadda cagta Ingiriiska ayaa waxa uu kula tartamay saddex xidig oo ka tirsan kooxda Manchester City oo isku koox yihiin iyo xidiga Bruno Fernandes oo u ciyaara kooxda Manchester United ciyaaryahan De Bruyne iyo sidoo kale to ciyaaryahan Ilkay Gundogan iyo Phil Foden iyo ciyaaryahan kale oo iyo ciyaaryahan Ruben Dias ayaa ka tirsan saddexda kooxda Manchester City iyo wuxuu ku garaacay ciyaaryahanka Bruno Fernandes oo ciyaara kooxda Manchester United iyo Harry Kane oo ciyaara kooxda Tottenham. De Bruyne ayaa ku guuleysanaya abaalmarintan laba sano oo xiriir ah sanadkii hore iyo sanadkan kadib bandhiga cajiibka ah ee uu ku soo bandhigay kooxda kubadda cagta ee Manchester City 18 gool ayuu xil ciyaareedkan caawiyay difaaciisa De Bruyne. Halka uu 12 goolna dhaliyay asiga oo 12 kulan dhaawac ku seegay oo ay hubaartay hadii uu ciyaari lahaa 12 kaas kulan in uu dhalin lahaa gool intaas ka badan iyo caawin intaas ka badan ciyaariyahanka qadka dhexe ee u dhashay waddanka Belgium-ka ayaa ku raaxaysanaya kubadda cagta Ingiriiska maadaama uu laba sano oo xiriir ah ku guuleysanayo abaalmarintaas oo uu ku garaacayo xidiga waaweyn hase yeeshee dhanka kale waxaa ku soo xigay oo booska labaad galay ciyaaryahan Bruno Fernandes oo ciyaar kooda kubadda cagta ee Manchester United ciyaaryahankaas oo noqday qadkii dhexe ee taariikhda Ingiriiska uu goolasha badnaa hal xilli ciyaareed asiga oo dhaliyay 25 gool ka badan xilli ciyaareedkan asiga oo waliba ah dhexda kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddaba aan aragno xiddigihii ku guuleystay abaalmarintan oo ay hogaminayaan Hazard, Salah, Kane iyo Cristiano Ronaldo, Thierry Henry iyo xiddiga kale oo waaweyn. Inta mar uu ciyaaryahan walba haysto ayaan barnaamijkan ku falanqayn doonaa inta uu socdo. Si kastaba ha ahaatee, go'aanka xiddiga sanadka Ingiriiska loogu doortay ciyaaryahan Kevin De Bruyne ma ahayn mid khilaaf ka maqan yahay Islaam si la mid ah sanadihii hore, waxaana taageerayaashu dood ka keeneen in Kevin De Bruyne la siiyo abaalmarinta iyagoo ay joogaan Ruben Dias iyo Harry Kane oo ay rumaysan yihiin in ay waxqabad ka badnaayeen ciyaaryahanka. Ruben Dias oo uga ciyaara difaaca kooxda Manchester City ayaa horey loogu doonsiyay abaalmarinta ciyaartoyda sanadka ee Premier League iyo xiddiga sanadka ee FWA abaalmarinta ay bixiyaan ururka qorayaasha kubadda cagta. Kane ayaa isaguna dhaliyay 23 gool oo horyaalka Premier League ah iyo 14 gool oo uu caawiye ka noqday, waxaana uu ku guuleystay kabta dahabka ah iyo kubad sameeyihii ugu wanaagsanaa xilli ciyaareedkii 2022-2023, waana sababta ay taageerayaashu u rumaysan yihiin in uu u qalmay ciyaaryahan Harry Kane. Haddaba waa kuwa ciyaartoyda ku soo guuleystay abaalmarinta xiddiga sanadka ee BFA laga soo bilaabo 2010-ka. Warbixin waxa aanu idinkugu soo gudbinaynaa xiddigihii ku soo guuleystay abaalmarinta BFA lagu soo bilaabay 2010-ka iyo qiimeynta xiddigaha sanadka oo dhibco ahaan ah. Wayne Rooney oo Manchester United ah ayaa waxa uu ku guuleystay abaalmarintan 2010-2011. Nani Manchester United 7.71 ayuu ku helay, halka ciyaaryahan Didier Drogba oo Chelsea ahaa asigana uu 8.32 dhibcood uu ku qaatay. Sidoo kale Robin van Persie oo Arsenal ahaa ayaa 7.80 ku guuleystay abaalmarintan xil uu ciyaaray kooda Arsenal 2012-2013. Gareth Bale oo Tottenham Hotspur u ciyaaray ayaa ku guuleystay abaalmarintan 7.92 ayuuna kula guuleystay oo dhibcood.
لويس سواريز او عيار اي كوحدة ليفربول ايا كو قوليستي وحونا كو قادة دبعاق غار ايو سيديد دبي عفرتن اي السدح ليفربول ايو نو عيار اي لباكن تباني عفر لباكن تباني شنتي ايدن هازات او جلسي ايا كو قوليستي وحاقون حيري دبعاق غار ايو تدبو دبي ساقاشن اي الليح لباكن اي شن اي طبان لباكن اي ليح اي طبان رياد محريس او لجيستر سيتي اها او نو حيل عياريكا سوريالكا قادي ايا كو قوليستي دبعاها او كو قادي او ام عيار تيدو او سور او قادن وحا ايهد تدبو دبي سيديتاني عفر دبعوت لباكن ليحي طبان لباكن تدوي طبان ايدن هازات او جلسي اح ايا هادان كو قوليستي عبال مرنتان وحا اونا مركز كو قادي دبعا غارا ايو تدبو دبي سيديتاني كو دبع عوضات كي دبيحيي لباكن تدبي طبان لباكن تدبي دي سيرجيو كون اقوار او عيارا ايكو حدا ماجيستر سيتي ايا كو قوليستي وحا اونا هلي عوضات غارا ايو دبع هودو تدبو دبع سيديتاني كو بغول كيبا او تاقر يعلا ايا او عودي معناها عبال مرنتان لباكن سيديد إيطوان لباكن إسغال إيطوان إدن هازاد أو جلسي أه أيا مركا لكو قوليستي تدبو دبيع سيديد نيكو دبعوت أيونا كوهري لباكن طبان إيا سيغال كي طبان لباكن إيا لباتن كينا وحا قوليستي ديفن ديبرون أو ماجيستر سيتي أه وحا أونا هلي عدد غاراي دبعوهودو تدبو دبيع سيغاشن إيا تدبو لباكن